wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabiya ayaa Khamiistii beeniyey warbixinna sheegiyey in laga yaabo inay kulmaan dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan ah loo qorsheeyey inuu dhex maro Sacuudi Arabiya iyo Israa'iil, waxaase telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee Al Arabiya u sheegay Amiir Faisal bin Farhaan oo ka jawaabiyey warbixinna uu qoray wargeysa Hatris ee Israa'iil. Siyaasadda Sacuudigu way caddahay tan iyo markii dagaalku bilowday. Ma jiro xiriir u dhexeeya Sacuudi Arabiya iyo Israa'iil, boqortooyadu waxay si dhab ah u dhinaca taagan tahay Falastiin. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa wadaaga dan mid ah oo ah ka hortaga Iiraan, iyagoo u arka Tehran u arkay halistooda ugu weyn. Hase yeeshee Sacuudi Arabiya ayaa ku adkaysanaya xiriir kastoo ay la leeyihiin Israa'iil oo ka xiran yahay in ka baxdo dhulka carabeed ay ku qabsatay dagaalkii 1976-kii. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bishii tagtay kasoo dhinac muuqday madaxweyne Trump oo kulan ka dhacay aqalka cad ku soo bandhigay qorshihiisa nabadda bariga dhexe oo u ogolaanayo in la abuuro dal Falastiin, balse ka duwan hindisihiisa Sacuudiga ee 2002. Hoggaanka Falastiin ayaa diiday qorshaha Trump oo sheegay inuu muuqday si xoogan ugu hiilinaya Israa'iil. Hase yeeshee dalalka khaliidka ayaa soo dhaweeyay dadaalada Washington, tallaabadan oo loo arko inay xiriirka Washington oo muhiim u arka hortagista Iiraan ka doorbidayaan taageerada Falastiin. Sanadii 2017-kii, wasiirka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in xiriir hoose la leeyihiin Iiraan, halka raadiyo Israa'iil ah uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu saraakiil kula kulmay Israa'iil, taas oo horseeday beeni rasmi ah oo Sacuudigu soo saaray. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Star TV.